خضبضة تقدمون ضمن طمحة كمدة أقل كسراء وعسحي فبين كمد نغيسة قد لهم وضح بناية دروشوين كخرنكا وسماء رئيس الوزراء ومخدشة كلهم قد دوني جر مهمة ورقفر المغاردة وبين بأي مامة وفي قلبة حل ما نكتر استن بارلمان كسولاريا ومخدشة كلهم كيشلي قل مذوق وعمشور كورني سمينيسة أسكر الله يسكت دل دق شعبه ومحكمة دهرقين إيوه فنان التوبيان أه ودلكي سأماني خضب داس يا خضب بكلا يا كنت عبان دمتان واركا سي اس تي في كسيما رئيس الوزراء حكومة فدرة كسوماليا مهدي محمد بوليد خضر أيام مخدش الشركة بالدوبي عبد العسيس هاكر إيه هيك يا سي هيا حلكا رئيس الوزراء مهدي محمد بوليد خضر أيا شركة دومي شركة أو لغة هلاية كجبابة حالة ددقة يرينت قطرها inta uu socday kulankan ayaa waxa diirada lagu saaray wax ka qabashada fadhada ka jira deegaanka dhowra oo ka tirsan dalka si haya wasiirka gargaarka Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in shirka waxyaabaha kale looga hadlay ay ka mid ahaayeen in la dhiso gudi ka shaqeeya xaalada dalka ka jira taaki waxa ka qayb galay shir uu shir gudoominayay siyaaha ee ra'iisul wasaara ee waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen maxal yiraahda ee xaalada wadanka ka jira hadda haduu noqdo covid ka ayaha iyo fatahadaha ee shirkan waxa kale oo lagu dooday ee sub committee la sameyn doono iyo steering committee oo hoos aan qabanto si uu dhaqso badan si degdeg ah wax wadanka loo qabto xaalada ka jiro emergency ka jiro waqtiga xog soo hada waqtiga waxaan ku jirnaa waqti xaal oo emergency ah marka muddo inaga qaadato laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu muno maray hoos qorshe waa jiraa waa laga soo shaqeeyay specific ma hadal saddexda wasaaradood wasaaradda qorsheynta wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska wasaaraha ayaga PO qaabilsan iyo line minister ka ayagana ka qayb gal doona steering committee ga hoos qaban doona deegaanka ka tirsan dalka ayaa xiliga waxa ka jira fadhada ay ku barkaceen dad far badan Cabdi Cali Cycle radio iyo telefishka city Muqdisho waa ma santa Cabdi Cali Cycle shir muhiim ah ayaa laga daafuray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sameer Qasim Cabdi ayaa eegaysa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Mustaf Iido ayaa maanta magaalada Baydhabo ka furay shir ay isugu yimaadeen dhammaan agaasimiyasha guud ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedada iyo dowlad federaalka Soomaaliya oo horeen wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Mustaf Iido iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay ahmiyadda ay shirkani ay u leedahay wasaaradda beeraha dowlad goboleedada iyo dowlad federaalka Soomaaliya dhamaan runtii waxaan idin kaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkan iyo martiqaadkan quruxda badan leh ee Baydhabo aad ugu timaadeen shirki agaasimiyasha guud ee ahaa National Agricultural Forum oo runtii loogu talagalay in saddexdii biloodba mar la qabto oo markaan ay nasiib u yeelatay farxad gaarna ay noqotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaan in Baydhabo lagu qabto ee runtii waxyaabaha loogu talagalay maadaama tiimkii technicalka ahaa ee wasaaradaha beeraha ay ku kulansan yihiin wax laga hadlayo ay tahay cuntadii iyo qaabkii beeraha loo horumarin lahaa wasaaradaha beerahana ay yihiin meesha kaliya ee laga badbaadi karo ummadan saddexda bilood mar aan soo nimaadna waxaan ka falanqeynaa hadbo xaaladaha dalka ee ka mareysa wax soo saarka dalka dhanka beeraha iyo sugnaanta cuntada sidaan ka warqabnaba sugnaanta cuntada waxa u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan maamul goboleedyadu waxay tahay wasaaradda beeraha iyo waraabka marka waxaan isugu nimid waxay tahay kaalinta ummadda Soomaaliyeed aan kaga hayno dhanka haqabtirka cuntada in la gaarsiiyo dalkan si loo helo cunto ku filan dhanka kale agaasimiyasha guud ee wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dareenkooda ku aadan shirka ka hadlay sida markii uu horeysaba uu xusay wasiir Mustaf waa mahadsan yahay saddexda gobol ee Jubbaland waxaa mara wabiga Jubba sidaas darteed waxa weeyaan waxa dareemi kartaa in Jubbaland ay tahay state wada beeraley ah wadanka wuxuu u baahan yahay in wax la qabto gaar ahaan Koonfur Galbeed runtii waxaan rajaynayaa agaasimaha guud ee la jooga fariintan uu maqlayaa marka waxaan rabnaa duu ilaahay insha Allah in sagtiga ama locustiga dhibaato badan uu ku hayo Koonfur Galbeed marka waxaan rabnaa in qorshe weyn oo challenge-igan lagu xalin karo
wax soo saarkana lagu siyaadin karo inaan sameeyno duu yar insha Allah. Suleyqa Siman Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho. Waa maasantahay Suleyqa Siman. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho shir ku yeeshay. Shirkaas oo looga hadlay arrimo muhiim ah. Wariyaha Abuukar Cali Maxamuud Abuukar Yare ayaa soo koobay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaanada ayaa sheegtay in shirkaasi uu ahaa mid loogu hadlayay midnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda. Ma aaminsani mana dhici karto mana dhacayso sababtoo ah waqtiga ma jiraba saddex bilood weeye aniga dastuuriyan ayaan xildhibaan ku ahay. Qodobka dastuuriga ah ee lixdanaad ayaa wuxuu ii qeexayaa in aan afar sano ay tahay xilhaynteyda. Afartii sano saddex bilood ay iga dhiman. Xale waxaan u jeednay xildhibaano asxaabteyda oo meel intay iskugu tageen dhahayay intaas oo konton baan nahay lixdan baan nahay haddana toddobaadka siddeetan ay noqon karaan ka badanayba noqon karaanba oo dhahayay waxaan rabnaa qof iyo cod. Waxay ahayd in laga shaqeeyo ay xildhibaanadu ka fikiraan 2017-kii, 18-kii, 19-kii xaggee la jiray. waxaa la jiray xukuumadda ee xildhibaanadu waxay ku mashquulsanaayeen guddoomiye la rido oo inqilaab lagu rido nin dhahay fikirkiina inuu ka soo jeedo darashada looga dhaco waxaanu ku mashquulsanayn maxaa la dhahaa dowlad goboleed la jujubiyo marka maanta oo saddex bilood ay ka dhiman tahay inaan niraahno qof iyo codda raadinaynaa waana nasiib darro waxaana been u sheegaynaa inta muqafiliinta aan waxba kala garanay qof kastoo maskax leh laakiin maanta uu garanaya dadkii waxay wax badan is weydiinayaan shirkii xalay ay kulmeen xildhibaanada qaarkood ee ay ku kulmeen magaciisu muxuu ahaa qaadatan gobsoor shirka xalay waxaa loogu hadlayay keliya waxay ahayd midnimada baarlamaanka iyo samato bixinta dalka wax dhib oo kaleeta ma jirin wax siyaasiyiin ah iyo wax gadaal ka riixayay balse waxay ahaayeen dad xildhibaan ah oo isxilqaamay oo isugu tegay ee rabo in midnimada baarlamaanka uu sii jiro inta muddo-xileedkiisa laga gaarayo sideedaba qodobkaasi waa qodob dastuuri ah afartii sanaba mar inay dhacdo doorasho waxaa noo qoran oo dhacdo weliba one person inay dhacdo qof iyo cod ah doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo weliba sharci doorasho ayaa jira liskuma khilaafsana taasi doorasho dhicitaankeeda waxa laisku khilaafsan yahay waxa weeye waqtigeedii ma ku dhacayay mase taas waa ta laisku haysa maana inay doorasho dhacayso oo afartii sano mar inay dhacdo waa sharci waa qodob dastuuri ah laiskuma khilaafsana doodina kama taagna waqtigeedii kuma dhacay mise waa ta laisku haysta dhammaan dadka soomaaliyeed waa jeclaan lahaayeen in la qabto doorasho qof iyo cod ah laakiin waxaa laisku waafaqsan yahay in aan loo diyaargaroobin guddiga doorashada uusan diyaargaroobin madaxtooyadu iyo xukuumaddii hadda xilka ka tagtay aysan wax diyaargarowa saddex sane ee barkii lasoo dhaafay aysan qabanin sidaas darteed waxaa lagu qasbanaaday in laysugu tago dhuusamareeb waxaa dhuusamareeb isugu tegay maamuladii dowlad goboleedyada iyo ayagoo halkaas ka soo saaray in doorashadu ay noqoto doorasho heshiis ugu yahay wax muddo kororsigeen aysan jirin waxay suuragelisay arrintaasi in dowladdii federaalka ah laga waco shirkaas oo madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaarihiisii hore ay tagaan maalmahan ayaa waxaa socday kulamo u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood loogu hadlayo doorashooyinka dalka halka kuwa kalena ay xildhibaanada qaar ay la yeelanayeen siyaasiyiinta dalka Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare raadiya iyo telefishinka City Jowhar mahadsanid Abuukar Yare gal mudug ayaa ku sameysay canshuur kordhin qaadka sigaarka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka galmudug ayaa saxiixday xeerka dakhliga galmudug oo dhigaya habka qaadista noocyada kala duwan ee canshuuraha Farxaan Cali Maxamed wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka galmudug ayaa ka waramay habka ay u marayaan aruurinta canshuuraha iyo maareyntooda gobolka la wadaagi lahaa iyo shacabka wadahisa in canshuurtii soo xarootay bishii July ay ahayn mid hadda ka hor la arki jiray oo record jibisay sidoo kale ilaa iyo hadda dhinaca kharash bixinta haday noqoto inta dowladan dhisnayd waxaan cadayn karaa wax kharash lagu leeyahay dowladda dhinaceeda shaqaalaha iyo dhinacyo badan bar noqoto aanu jirin
هذه وجرنا وواحد يرى بيش جولاي كل ما تقولي برسس كجرا مركا مر بعض دانو مار تهر مر وين كجارني دخل أربنتي يو بخامنتي سي خرج بحنتا يو هرمارنتي أمد بحبنتي ماريد الدلكا وحا مركا إطلاب الحفتها إن لسي حجيو لسي هرماريو لسي أنبقى هذا هرماركا يقد سعودكا نوحن مال معاكم مشغول سنين إن أنا ديبو أغنو عشوراتك وحن عشوراتك أما دخلي إلى هذا با دخلوا سوجرا عشورة اللقاضو يو حالا عن عشورة هين حصي إشي دي ترانسفير أما مارتا جرانتي أما حيث نوعد كالكاغات دولو من أولانكرو قل مدوك سيدة مارتا يقبر ذكا لأي الدلكا استيدي ذكا لأي الدلكا وإن يدنو استاكتا سيدة إكو قاد الهين galmudug ayaa muujisay in dakhliga soo xarooday saddexdii bilood ee ugu dambeeyay uu saamaxay in dawladda ay bixiso dhamaan mushaaradka shaqaalaha dawladda oo ay ku jiraan xilbanaanada wasiirada iyo shaqaalaha kale ee dawlad goboleedka maamulkaasi galmudug guud ahaan warkinta warka CSTV ku daawanaysay xarunta magaalada Muqdisho warka CSTV waxaa la soo saaray adigoo maxamuud aan umar maxamuud daa waxa ka mid ah qaadani umar yusuf وركان كيس حيرة دي بنتان مركلة وضو كل مضوم وابادة سياس تيفي مدينة سيدا أيها المدربين